بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قدومي يا حسبك كل مياه مرشح مدح وينها إس أكسلنسي موسى بيحي عبدي إيا وفتك بلارنا وهو قامنا إيوه داد وينها شرفت إيا قيمها لي إيا أؤد كيستي بعد كي يعد عيد ساكا دانا يتاقنايين دمانتينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا ريال وا غور دمبي إن بدن نواد نوسى بريسين راليا هذا لبك المدود بان دون يا إنا نانو ما أنتو كسوة ختمة هذا الكيغا كلمة كواد وحوي إري لا نقول حقه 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 أسامي قيب سيغا ليلا ولا ريال واحد من خاتي كتيهين دكي وكيل كايدين كاها سامي قيب سيغا إيه أنت وقوب بدن كهذي ee cunaha iskaga duubayeen madaxweynahan kamid aha waxaan idinka markhaati ka hayaa idinna markhaati ka tihiin dawladdi uu horeeyay ee axmed siilan iyo dhiso laba wasiir bay reer awdal ku lahaayeen saddex wasiir aan idhaahdo macal wasiirkii reer siila taggi ku bilaabay baan ahaa naguma fila ku naqdiyeeyay madaxweynaha isagoo jeclaay oo lagula taliyay dawladda kooban inuu haysto dadku u furay baynu ka mid ahay toban wasiir laba iyo toban wasiir buu reer awdal gaarsiiyey dowladdii ka horreysay isku wasiiru bay ahayn in madaxweynaha ka ahayn shan wasiir baynu ku lahay waanu ku samri weynay haddana waanu isku duubnay maalin buu soo wada daayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha jananka ciidanka booliiska wasiir ku-xigeenka duulista hawada wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ciyaaraha oo aanay reer awdal hore u haysan maalintii aan ku bilownay saamiga kordhi ilaa maalinka maanta maalinba waxbuu ku taray war wuxii uu qalinkiisa ku hayay een ku qabsannay een ka codsannay sow kamuu garaabin oo wax kamuu bixin anaa u dambeeyo baarlamaanka markii lagu tartamayay kurdoomiya ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mar waxaa ahaan jira nin baydaani la yidhaahayo ree hargeysa allahu naxariisto marna cabdulqaadir jirda ahaayo ree hargeysa marna samaala ahaayo ree hargeysa hargeysi xaq umalaalay isma sharixi karo wakaan muuse biixi cabdi nin isaaqa uma ogolin buu yidhi inuu isu sharaxo raggii kulmiye ahaa ee iiga mudnaa iga weynaa iga aqoonta badnaa ee murashixiinta ahaa ee kursigaygan ku tartamayay isaaqnimaan kugu reebnaa layidhi reer awdal baa xaqule warsaamigaygu ma cid kalaale maydaan idinku lahayn waxaan walaalayaal barbar dhigayaa xisbiga kulmiye waa kaa waxaanu ka tabanaynay iyo waxaanu ka cabanaynay ka jawaabaya waxa dhibanna kama harayne waa inuu ka jawaabaa waar waxaanu ishaynaa haddaba xisbi kale waxaanu doonaynaa inaanu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay ilan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa cabdiraxmaane war wax kale iska daaya waanu ka taagannahay oo qaadan mayno saddex iyo tobanka kursi waanu ka dareernay xitaa wuxuu quuri waayey inuu nooga jawaabu yidhahdo ha loo joojiyey rag baa maqanin loo joojin maayuu yidhi balabadaasaa la isbarbar dhigi karaa ku fogaan mayno ku tiigaali mayno madaxweynaha qaranka ee xisbigan hoggaaminaya iyo murashuxuu maanta inoo soo xuleen muuse biixi aynu dooranaynaa halkii aynu u baahnayn bay dhigeen kuraasta baarlamaanka waxaynu lahayn sidii lixdankii nama dhaqdo dulmi bay nagu tahay ku qayb qaadan mayno qabaa'illa waynu ka gudubnay halkii si loo helo madaxweynaha qaranku warqad buu qoray uu kuna socodsiinaya siyaasiyiinta uu dhisayuu maanta inoo soo xulay xalkeedii baa la yidhi waa dulmi sidii lixdankiiyaha laga taliyo warqaddii madaxweynuhu way qoran tahay war xisbiga waa dulmi dulmigaynu ka cabanaynaynu tirsanaynay xisbiga dulmi ahaan u qiray ee xalkiina inaynu innagu qayb ka noqonaynu tala keenno sugaya iyaka inoo joojin waaye miyay inoo gudbooyihiin mayaynu dooran karnaa kaa kulmiye waad ka warhaysaan boqolkii maalmood ee u horreysay waxqabadkiisii wuxuu ku daray waddada dira iyo buurame oo aniga shakhsiyan wadnaha igaga taallood og tihiin maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin wasiirkii howlaha guudna waa fadhiyaa madaxweynihii aan dooranaynina waa kaa ina maqlaya naburka inagu taagani kalluunka saylac inuu gobolkan yimaado oynu boorama ku cunno sow ma aha waxaan u dhaafayaa waddadaa dhaadhacday ee qulujeed afka imanka u sii jeedisay guddoomiyaha murashaxa madaxweyne ee muuse aan u dhaafayaa wuxuu ka odhanay isagaa afkiisa aad ka qaadaysaan
تاسين كدورا اينا واد مهدستي وقت باد شوكتن وحانو ياريا مدعوينها مستقبلك موسى بيحي عبدي